aad iyo aad u salaamantihiin dhammaan mas-uuliyiinta iyo marti sharafta kale ee isugu timid galabta xafladan deegaanka soomaalida lagu tarakabsiinayo lacag dhan 35 milyan oo bir oo loogu talagalay dadka barakacayaasha ee soomaalida. Lacagtaasoo qayb ka ah 100 milyan oo bankiga commercial bank of Ethiopia uu ugu talagalay dadka barakacayaasha ee deegaanada Ethiopia oo dhan ka barakacay sanadihii lasoo dhaafay. Markaad eegto 100 milyan 5 iyo 30 waxay noqonaysaa 100 iyo 30 in soomaalidu ay heshay, oo runtii ahay qaybta ugu badan. Dhinac way ka fiican tahay inay qaybta ugu badan lacag layna siiyo, dhinaca kalena waxay muujinaysaa in inagu dhibaatada ugu badan aan qabno oo dadka ugu barakaca badan inaga aan nahay. Labada dhinacba way leedahay, labada laga yeegi karaa. Marka waxay muujinaysaa in bankigu uu diyaar u yahay inuu gargaaro dadka soomaaliyeed iyo dadka kale Itoobiyaanka ee dhibaatada ka soo gaaray barakacayaashii. Sidii uu sheegay madaxweynaha bankiga Baja, waxaa bankigu uu wadaa oo kale howlaha ganacsiga ka sokow howlo kale oo horumarineed ay ka mid yihiin mashaariic caafimaad oo kale saddex xarun caafimaad in laga sameeyey deegaanka iyagu ay sameeyeen iyo taakulooyin ay u geysteen dhinaca waxbarashada. Waana arrinta runtii aada loo bogaadinayo in bankigu shaqooyinka deegaanka ka qabto, waxyaalaha faa'iida uu ka helo, waxyaalaha qaarkii dib uu bulshada ugu soo celiyo. Arrin runtii aada u wanaagsan weeyaan. Waxaan aada ugu faraxsannahay in muddadii hadda bishan gudaheed ahayd dadkii barakacayaasha ahaa ee deegaanka soomaalida ugu yaraan 250,000 dib loogu celiyey meelahoodii, oo runtii ah ay waxaa u badan gobolka Daawa. Waxaana rajaynaynaa in muddo aan fogeyn dhammaan dadka barakacayaasha goobahoodii lagu celin doono. Hawshaasoo hawl aan weli aada loo report garayna, laakiin runtii waxtar weyna, iyadoo guddiyo 6 ilaa 6 gaaraya loo saaray in dib dejin loo sameeyo dadkaas. Way ka mid yihiin barakacayaasha qoloji. Waxaan dareensanahay in bangi walow hawlahaas u dhan qabtay, haddana ka faa'iidaysiga lacagaha deynta oo kale, maadaama dhaqanka deegaanka dadka ku nool uuna aada u waafaqsanayn, ka faa'iidaysi badan xagga dadka inayna jirin, taasoo keentay in dhinaca horumarka shacabkeennu ku tiirsanaado dowladda oo keliya, oo dadkii fikirka fiican haya ee lacag ayna haysan ay kaabtaa ay ku bilaabo mashaariicda. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa bankiga oo aan kala wada hadalay, caawana aan kasii wada hadli doonaa, in si waafaqsan shareecada la diyaariyo bal qorshayaashii dadka soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada bilaa shaqada ee aada u fara badan oo culays ballaaran ku ah bulshada, iyo ganacsatadu ay uga faa'iidaysan lahaayeen bankiga deymaha uu bixiyo iyo lacagaha uu hayo, taas inaan xoogga saarno, maadaama arrintaas ay tahay arrin wax ka qayb qaadan doonta shaqa abuurka iyo weliba maalgashiga deegaanku u baahan yahay si uu hore ugu sii socdo. Dhankiisana, madaxweynaha bankiga ganacsiga ee dalka mudan ee Baja Ginac ayaa caddeeyey in kasukow deeqdani lacageed ah uu bankiga ganacsiga ee dalku uu ka wado deegaanka mashaariic horumarneed oo kala duwan sida dhismayaasha xarumo caafimaad, islamarkaasina ay dadaal ballaaran ugu jiraan sidii mashaariic kale horumarneed looga fulinaha deegaanka. Deeqdani lacageed ee bankiga ganacsiga ee dalku uu ugu deeqay barakacayaasha deegaanka ayaa ah saamigii ugu badnaa ee uu bankigu ugu deeqa deegaan, waana markii koowaad ee deeq noocaasi ah uu bankiga ganacsiga ee dalku ugu deeqo barakacayaasha deegaanka. Amad magac wasiir wadaan u sii.